waxa uu hal door u ahaa tiro iskuul ah oo ay dawladdu lahayd. Beri buu ahaa baraag cilmiga loo soo doonto, haddana waxaa loo soo aadaa daawashada kubadda cagta. Iskuulka Maxamuud Axmed Cali waa mid ka mid ah iskuulladii ay ka soo aflixeen macallimiin mug iyo miisaan ku leh bulshada dhexdeeda. Magacan ayaana loogu bixiyey in Maxamuud Axmed Cali ka mid ahaa aas-aasayaashii waxbarashadii casriga ahayd ee Soomaaliya. Aad iyo aad aan ugu xumaa horta in meel waxbarasho. Mustafa Maxamed Muxuddiin waxa uu ka mid yahay dhallinyaro mar walba looga sheekeeyo macnihii iskuulka uu maanta u haysto garoonkiisa ciyaaraha kubadda cagta. Welise ma arkin waxa looga sheekeeyo marka uu ciyaarta dhammaysto ee uu guriga ku laabto. Xilliyadii hore wuxuu ahaa jiray iskuul oo wax lagu barto oo arday badan ay kasoo qalin jibiyeen, maantana waa ujeeddaa sida uu yahay. Waa meel dhalinyaro iska bundheelayso, midda labaadna qashin aad iyo aad fara badan uu yaallo. Marka kolley haddii dawladda ay noo garato inay noo qurxiso, waxaan jeclaan lahayn in goob waxbarasho noogala dhigo meeshii banuuni aan ku dheeli lahayn oo nidaamna noola sameeyo. Waxaan ugu kallifay waa ujeednaa wax hadda wax dhisa ma lahan oo wax lagu barto dhahayo ama nidaam u sameynayo. Saas teeta banuunigii inaan dheelno oo noqono sportis dad oo soo baxay xaafad inaan noqono waa jecelnahay. Aad iyo aad meeshii ugu fiicneyd barxaddan ayay ahayd oo ku dhici ciyaari jirnay. Banuuni si nadiifa qashin ma lahaa jirin, banuuni kubad waaweyn dad waaweyn oo lagu qaba jiray. Waa nagala xirtay oo inoo la yimidaa meeshii la dhistay. Waxaan jeclaan lahayn in meesha meel waxbarasho oo nadiifa noogala dhigo oo si fiican aan wax ugu baranno, midda labaadna meel aan banuuni ku ciyaarno oo aan kubad wanaagsan ku dheelno noola sameeyo jeclaan lahayn. Marka laga soo tago burburka halkan ka jira, waxaa sidoo kale qaybo ka mid a iskuulku wajahaya burbur iyo hareerihiisu aad mooddo goobaha qashinka la geeyo. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur waxa uu bare ka yahay mid ka mid a jaamacadaha Muqdisho, waxaana uu iga sheekeeyey taariikhihii uu iskuulka Maxamuud Axmed Cali soo maray. Iskuulka Maxamuud Axmed Cali asal ahaan waxaa la dhisay sanadadii u dambeeyey ee dowladda militariga. Markii ay meesha ka baxdeen waxay noqday meel oo xero ciidan oo noqday. Waqti kadib niman isxilqaamay oo aqoonyahanno ah oo uu ka mid ahaa Doctor Badiyo iyo Doctor Cali Sheekh ayaa waxay ka shaqeeyeen inay ka dhigaan xaruntii koowaad ama meeshii lagu aasaasay jaamacadda Muqdisho. hase yeeshee nasiib darro dhacda darteed waxaa dhacda haddana nimankii askartaha iyo qoryaha kuwa haystay iyo wax magaratadii mar kaleeto ayay jaamacaddii waxay ka hor istaageen inay si sax ugu shaqeyso. Dadkii meesha waa ka eriyey. Nasiib darro markaas sooma bixin ama lama helin dad wax garta oo nimankaas qoryaha wata ka joojiyey oo yidhaahda goobtan waa goob waxbarasho yidhaahda oo u kaalmeeyey aqoontii waxbarashada lama helin. Kolley adiga way kuu muuqataa meeshan xitaa Mukhtaar Cismaan Cilmi waxa uu ku jiraa ciyaar ay kooxdiisu xaafadda wajahday koox kale. Dareen ahaan sidee u arkaa inuu iskuulkiisii berri oo aan daryeel helin maanta ku ciyaaro? Halkan kolley waxaan jeclaan lahaa sidii hore in lagu soo celiyo waxay ahayd goob wax lagu barto, dhalinyaro badan ay ku soo baxeen oo lagu soo saaray. Waxaan jeclaan lahaa marka sidii hore in lagu soo celiyo. Kolley adiga way kuu muuqataa meeshan xitaa fursad uma helno banuuni inaan si fiican ugu ciyaarno. Maxaa yeelay qashinkii garoonku gudaha saa idugu sii jiraa. Kolley waa jeclaan lahayn in meeshan nagala bedelo oo meelo kaleo garoomo saafiina la geeyo. Way kolley dadkana way u jeedaan oo adna way kuu muuqataa inay meel wasakhaysan ay tahay, cuduro badan ka dhalan kara, qashinku saa'id uu ku yahay. Xitaa labada meelna uma fiicno, banuuni laguma ciyaari karo, waxna laguma barta hadda. Marka waxaa waaye in lagala bedelaa jeclaan lahayn. Xaaladda halkan ka jirta way ka duwan tahay goob waxbarasho. Sida idin muuqata halkan waa iskoolka Maxamuud Axmed Cali. Guud ahaan waxaa ka muuqda burbur qayb ay ka qaateen dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay, iyadoo oo goobihii waxbarashada ee dalku lahaa qaarkood ay heleen dayactir iyo sidoo kale dib u habeyn. Hase yeeshee Maxamuud Axmed Cali iskoolkii lagu magacaabi jiray xaaladiisu waa sidan, waxaana u baahan yahay dayactir iyo sidoo kale waxqabad aad u sarreeya. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa mar kale ku baaqaya in bulshada degan halka iskuulku ku yaallo iyo dawladdu gartaan muhiimadda ah in ubadka wax ku bartaan iskuullada dawladda. Koo waxaa loo baahanyahay dadka xaafadda degan inay yeeshtaan caqli, ay ogaadaan caruurtooda haddii ay rabaan inay berito noqdaan injineero iyo bayloodyaal iyo dhakhaatiir iyo brofesore jaamacadeed, waa inay iskuulka dhigtaan. Haddii ay kuwaasi wac yeela waayaan oo ay ku fashilmaan, kuwa magacooda ku qaraabta oo xildhibaan ku ah oo wasiir ku ah oo guddoomiye gobol ku ah, waa inay iyagu wacyi iguna yeeshtaan oysan kuwaas la mid noqon. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, Shabeelle TV, Muqdisho.